dad baa taga meydadka la aaso naftii markay u yaabeen xabaalaha taga oo cunto bisil ka doonta maanta dhaw waxaad yimaysay traffic ka bedel ya waxa wixaad gaaray waxaan hanba lagu weydiinay ama 10 kun oo dhaanay si doonaya ama 5 kun oo dhaanay si doonaya ama qaar baa waxba sidee ma koobanaya waxaan bariis ku darsan la sii samay cus walaal nagu yaad waxa markay jeey qofkii aan haysan aad lagu qaal laga dhigo waa dhabaat marka ay qaali lacagta ay noqotana waxaan naguna ku qaali garaynaa wixii aanu keenay ee badeecadaha ee xukuumadda waxaan ugu baaqayaa walaal in si xirkan hoos loo eego oo dabulshada sidan si loogu dhaamo si degdeg ah wax looga qabala xaalad kasta oo dadku ay ka cabanayaan imisaa si sawi kalanka kalahadkiilo waxa weeyaan waa 12 hooyo qaalisana sicir barra xoogan ayaa ka jira guud ahaanba Soomaaliland dhammaan miciishadii qiimahoodii sare u kac weyn ayaa ku yimi oo hal shayna qiimihiisa hore ma joogo isla sidaasoo kale sarifka lacagaha ayaa sare u kac laga dareemayaa gaar ahaan sarifka doolarka oo loo aaneynayo inuu qayb weyn ka yahay sicir bararka jira dadkii danyarta ahaana waba kuwa ugu daran ee dhibaatada ugu weyn kala kulmay xaaladan ka ganee jirta halkan imika ku suganahay waa faafka weyn ee laga galo sariibada weyn ee magaalada Hargeysa kadib suuqii waa ahayn oo gubtay waxaan u kuurgeli doonaa bal xaaladda sicir barar ee waddanka ka taagan iyo sare u kaca ku yimi qiimihii maciishada ee Soomaaliland waxa aanu marnay suuqyada Hargeysa waxa aanu la kulanay ugu horeyn ganacsatada khudaarta maalinlaha iibisa si aan u ogaano farqiga jira iyo qiimaha hadda lagu iibinayo qiimihii hore waxay noo sheegeen in wax kastaaba sare u kaceen sababaha ugu weynaa yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta iyo sarifka doolarka oo cirka isku shareeray maadaama khudaarta intooda badan ay uga timaado dibadda waa kuwan gudoomiyaha ururka khudaaryasha Soomaaliland Cabdi Fataax Axmed Maxamed iyo Mustafa Cismaan oo ka mid ah gudidaasi oo ka hadlaya arrimahaasi marka waxaan aaminsanahay inay qaybta ugu weyn ay ka tahay siyaasadda waddanka oo mar walba qas ku yimaada inay hoos u dhigto ku qaali garayso dhibaato ay kala kulmaan dadka shacabka ah ee reer Soomaaliland haddii aan ku daro guud ahaan waxaan anagu aanu iibino badeecada dhan qofrada u soo noqdo waxyaabahan aanu iibino ee qudaartu waxaanu ku soo iibsanaa waxa weeye dalka dibadiisa aanu ka keenaa inta u badan haddii aanu dalka dibadiisa ka keenayno waxaan u baahanahay waxa weeye lacag doolar ah lacagta doolarka aan u baahanahay waxa weeye lacagtii ayaa qaali ah marka ay qaali lacagtii ay noqotana waxaan naguna ku qaali garaynaa wixii aanu keenay ee badeecadaha maadaama annaga doolar qaali aan ku soo iibsanay annaguna waxaanu ku iibinaynaa muxuu ahay kaashkii oo aanu dadkii ay ku kordhayso lacagtii meel ku kordhay xagga sixirka doolarka ee maanta sixir bararka wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay marka waxaan leeyahay adeeggaasi uu noqonin mid muxuu ahay ummadda muxuu ahay ay dhibaato kala kulanto haddii xaaladan adag ay sii socoto oo waxa weeye khudaartu sida qaali u noqoto idinku ku didi khudaarleydaatiin maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan ee aad sheegi kartaa talaabada aanu qaadi karnaa aanu ku sheegayaa walaal horta waxa weeye sixir barar baa sheegay saa gudoomiyuhu kuu sheegay waayo doolarkii oo meeshii aad iyo aad u kacsan haddii rabbiba xog maayo waxa weeyaan hawshaasu sixir barar weyn oo ummaddii dee saameynaya ayay ku leedahay guddidayada dee qudaartuna haddii ilaahay yidhaahdo dee arrinkaa waan ka wada tashanna dib baan isugu noqonayna haddii ilaahay yidhaahdo sixir bararka ka taagan gudaha dalka Soomaaliland gaar ahaanna miciishada qudurduruuriga sida maalilaha loo isticmaalo keliya saameyn kuma yeelan ganacsatada soo dejisa agteeda imika waxaa taagan ilantan oo iyadu ka mid a adeegayaasha iibsanaya waxaa weydiin doonaa saameynta ay ku yeelatay qiimahan sare oo kaca miciishadu iyo beliyada waqtigii hore waxa laga siin jiray iyo waqtiga hadda inta laga siiyo walaal soo dhowow bal saameyn intee leg bay kugu yeelatay sixir bararka waddanka ka jira gaar ahaana miciishadu saameynta miciishada khudradda walaal waxa weeyaan mid keligay maa mid bulshadoo dhan ay ka siman tahay suuqana aada uga muuqataa marka imika marka la eego sixirkii hore iyo sixirkan hadda jira farqi aad u weyn baa u dhexeeya waxaa laga yaabaa markii hore xagga kiiloga kiiloga xabuub waa kale shan kun laga xisaabin jiray imikanu kiiloga 10 kun ama ka badan baa uu sii taga mararka qaar 20 ku dhawaado marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa walaal in sixirkan hoos loo eego oo dabulshada sidan si loogu dhaamo sixirka laga jabiyo khudradda afakaadhadan baad iibsanaysay bal intee lagaa siiyey intee sa marka hore lagaa siin jiray daa laga siiyey marka hore 7 kun baa laga siin jiray marka intaas ku kordhay ma 10 kun baa la siin jiray imikana waa 15 kun suuqii kale iyo xaaladiisi iyo waxyaabihi kale suuq waxa waa sii kacayaan waxna halka siin taagnay samay cus walaal nagu yaad waxa markay jeey qofkii aan haysan aad lagu qaal laga dhigo waa dhibaato
دلقا عنتا ودنقا ايا ايقو نسعي برقو قاري هو يدن او انو لكو لاني او انو ويديني وحكا استابا سيدا يسكو بدرين وحي نوشيكتي ان حالدو اي اذكتاي او حتا لقاري هير دادكي اي هينتو دا دون ليدتي اي تقان حبالها ميتيدا لقو اسو ساي عنتا بسلو قهلان دادكا نوشي سو وحي كسو قنتي وحي نين هدي كرين تابنا كرين وحن الله أن هاي كيلو جبري ساي لسيسين تري مشان تكون إما كسرالكم بمرية تتبع ترى عن أودي تتبع ترى بختي تتبع ترى الصبر على عين وين الحشة ما لها كبرتها كل سكانية تتبع تجا ميدت كلا عاصو نفتي مركي ويا بين حوالها تجا وانت بسيل كدوتا تاسو كلام أرجل ومقل وحن الله أن أمورتنا هالك يكتمي هدي دول دو كفرتو هنو توست أو سحر برر كان يعني ما كان وحكا صرفها أي وحكا لقرنا أي وحكا لإلابة أي إلهي هنلقى السوقفت وين هنلقى السوقفت اللي مكا تذكي وو بختي وحبا لقو من نولا بيركا لقا لقا هيا عرورا قاشا أمار بي قولي يالله فرين وربا نولا شاهد ده ركتهين ودولتهين والله كعب صنع إسان ونمالي عرور كيمي dadka xabaalaha dadka lagu haasto wixii loo keenay qood u tahay in la hoos loo gamatay intii aanu ila joognay hooyadan ee aanu wareysanaynay dad doonaya inay iibsadaan cunto wadaniga dalka gudihiisa ka soo gooda ayaa waxay uga dhaqaaqeen qiimaha lagu iibinayo sara u kac weyn ay ka dareemeen wax kastaana sidan ayay u dhaceen imisa si taway kalanka kala had kilo waxa weeyaan waa 12 hooyo qaalisana bismillaah 17 kun muhiim ها haddana hilibka xoolaha ee lagu iibinayo suuqyada Hargeysa qiimahoodu waa mid qaali ah sababtana waxaan la wadaagay hilibleyda Hargeysa oo aan weydiinay sixir bararka magaalada ka jira wallahi aad buu u xun yahay waxa jirta ee kala xooluhu aad buu qaalis qaali u yihiin in talabaad ee kale de aad iyo aad buu kacay dabaqadu hoosisay ee dayartu meesh way ka baxday wallahi aad iyo aad buu sixir ku kulay xukuumadu waxaan ka codsanaynaa in hoos loo eego shacabka hoos loo eego deeso xog buu wallahi sixir barar ku kacsan yahay kilooga waxa la siin jiray 50 kun oo laana imikan waxa marsa 100 kun marka farq weyn baa u dhaxeeya tan iyo aad farq weyn baa u dhaxeeya waayo dadkii wax naga iibsan jiray wax naga soo dalban jiray ama meherado kale ahaan ama xaafado kale ahaan 300 400 oo jiray noo soo saar mootooyinka imika dadkii ama 10 kun oo dhaanay si doonay ama 5 kun oo dhaanay si doonay ama qaarba waxba sidan ma koobanaya waxaan bariis ku darsanayna si marka marxaladdu walaal aad ay u dhuulita ee dadka waxa uu noqon dabaqo sare dabaqo hoos dadka noqdeen ku hoosana imka ugu liita tii marka aqlu wax qiyaan leeno wal arimaha hoos leeyo dawladuna tii ummada uu soo jeesato mala wax kale kaga mashquuso oo dollarka meel hal fariisay walaal sidii ninkii hore gudoomiyaha uu meel fariisay waxyaabaha bulshadu ay sida weyn u dareemeen sara u kacna ku yimi waxa kamida qiimihii raashinka waxa ugu daran bariiska iyo sokorta oo lagu kala iibinayo xad dhan gadbadi $500 bariiska halka sokortana ay marayso $40 dadkuna waxay tuhmayaan in dadkani ay dalaceen oo ay ka faa'iideysanayaan xaaladan adag ee waddanka ka jirta aadan oo ka mid ah ganacsatada bakhaarka iibiya raashinka ayaa iska duway eeda loo soo jeediyay oo waxay sheegeen in wax kastaba ay sabab u yihiin sarifka dollarka oo iyaga laftarkoodu dhibaato weyn ay ku qabaan waxa kordhinaya waxa weeye sarifkan la laayo dollarka marka uu aad u yaraado ee shaqaaqa iyo dib iyo wax yimaadaan dadku way xidhaan dollarradooda kuwa ama dibadda wax guriyo soo dhisanaya ama wuxuu ahaa bashaaray sameeyay wuxuu dhaw dib u eegana way shakiyaan marka dollarka yaraada sidaa dareerteed baa ugu wacan in dollarku kor u kaco oo sarifkii u baabo cidda quraya wax ku iibisa shilinna waa dadka dayar anaga bakhaarada u ayaa ugu sareeya maanta dhammaan uu iibinayna qiimo garaacayna fiidkii markay tan soo sarifa ayaa wixii aanu garaacnay wax ka sareeya sarflayaashan ayaan keena marka sixir bararka fid weey waana dhibaato dadka haysata khususan waxay dadka aad u taabanayso ayaanu ka midnaano maadaama oo ganacsatada yaryar iyo dadkii iibsanaya miciishada ee aanu wareysanniba ay noo sheegeen in sarifleyaasha Somaliland ay qayb weyn ka yihiin sicibararka jira dalka
وحان الرادني قدوم يا صرف لياش الصومالي لان برخد عوفي او انو قدام بينتي هاللي سيان وحوقا ويدين حالة دهان تريد دور كاي صرف لياش كل ايهين قدوم يصاب تيفي كسو دوو كان عصدان تاقو بدان وصور يساني كوا معيشد ايبي وكوا خراشين كيبي انتو دبدا واحي شيقة الى سواب تاي ساروكا عن كوي من قيمين معيشد يعني حكا دارك تاي دارك الى لأي هاي بل عرمها كور بسم الله الرحمن الرحيم ولا الهرتا ان سنة كيب بشا لحدة بلود ان يعني كل حوقا يسبدل وي مادا een waxaana kulay noweera darsamay kulay xaalado kale oo iska jira ayay noweera darsamay een waxaan rajaynayaa een waxa banka dhexe iyo ururka sarfleyaashu iyo shirkadaha iyo dawladdu baa ugu jiraan sidii si degdeg ah wax looga qaban laa xaalad kasta oo dadku ay ka cabanayaan een sidii cabashooda loogu een degdeg loogu qablaana waxaan rajaynayaa weegan inay wax walba dadku waxay ku farxaan ay arki doonaan gudoomiye een sarfleyaashina aad gudoomiyaha u tahay waxa lagu eedeenayaa inay lacagti doolarka ha meel dhigteen oo ay soo qimida ku sarifayaan oo waxa weeye marka cash la doonayo 806 umaraayo marka doolar la doonayo 923 umaraayo saaka bal arrimaha maxaa sabab u ah wad meelaysa in doolarka sarfleyaash ka saarana walaal aan ku waramay horta reedka banka dhaxa jira anagu ma jirno reedka een reedka banka dhaxa jirana runtii waan ku qasbanay inaan ku shaqeyno لكن waxaan u sheegaynaa xaalad walow jiro dadka aniga dahsoonba in weekend isbeddel weyn uu ku jiri doono waxay ku farxaanay heli doonaan maxay tahay dadaalada ee laamka socda ee banka isla maadaama ee banka dhaxa ku jirto maxay tahay dadaalada ee laamka aad wadaana talaabooyinka qaas inagu runtii dawlad la aqoonsan yahay ma nihin laakiin inaga isku tashanaa waxaan sheegaynaa in waxaan bulshadeena u sheegaynaa in marka la eego dalalka inala jaarka yahay in 900kiiba 9 buu ka Ethiopia een kiini oo kale waa laga soo guray sahar baro ku waa khatar ay maraya Soomaaliya ka dalig inaga 900kiiba 3 buu kacay reedka bank waa 8000 iyo 700 waxa laga yaa suuqa boodana 900kiiba 3 ayuu kacay een wali lama oran karo wax sahar barar ayaa jira laakiin intaana dadaalkeed baa lagu jiraa insha Allah sahar bar kasto oo miciishada ku yimaada iyo sarakac kasto oo ku yimaada sarifka lacagaha waxa saameynta ugu weyn ay ku yeelataa dadka danyarta ee hayntadu aduun ay aad u yartahay waa kuwa ugu nugul ee dhibaatooyin kasta oo waddanka ka dhacaana uu saameeyo Ajftaa Xareed Saab TV bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa maamul moogtay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo hadaba maamul booq xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo oo ku hadla